waxaanu kaga dayanaa dhaqanka farmaajo uu labadii madaxweyne ku xiraayay airborg ee maanta xamar ay ka gubanaysa isagoo oon xukumin meesha la yidhaahdo fila soomaaliya uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay xataa dhaqan soomaaliyeed ma haska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaataase inoo maanu raacnaa waxayla tahay meelaha qaarkood aan hubsanno oyo inaan ku dhicin cadowgeena dabagalkiisa aynu ka digtoonaano